kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halka waa muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena qodobada barnaamijkeena inuu ku eegayno waxa qayb ka ah Turkiga oo marti gelinaya shir aan caadi ahayn oo afar geesooda maalinta Birita ayuu shirkan furmaya qaramada midoobo baaq degdeg ayaa ka soo saartay xaaladda Ukraine markii labaad dagaalada inta ay socdaan 5 bilood ayay wafdi ka socday Ukraine iyo Ruushka ku kulmayaan Turkiga warbixin ayaan idin kaga heynaa saaxiibayaal wafdi heerka caalamiga ah ee folka folka isku fariisanaya waxay ka hadli doonaan go'aanka Turkiga uu garwadeenka ka yahay ee la soo saarayo xaalada dunida iyo cunayarida ka jirta adduunka oo Turkiga uu noqonayo albaabka lagu furi doono ee dunidu ay indhaha ku kala furi doonto warbixin ayaan idin kaga heynaa saaxiibayaal Ankara oo Turkiga caasimad u ah ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegayaan in wafdi military uu ka kala socdo Turkiga Raashka Ukraine ay arbacada maanta ku kulmi doonaan wakiilada qaramada midoobay ka socda xitaa kulanka ay ka qaybgeli doonaan waxaana looga hadli doonaa dhoofinta badqabka ah ee raashinka Ukraine yaala oo ay dunidu hadda u baahan tahay wasiirka difaaca ee waddanka Ukraine Halazaya Akar ayaa yiri wafdi ka socda Turkiga Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale qaramada midoobay ayaa imaan doono arbacada Istanbul waxaana ay geli doonaan wada hadal ku saabsan wareejinta badqabka ah ee lagu sugayo dagadaha Ukraine si loo gaarsiiyo suuqyada caalamiga ah iyadoo loo marayo marinka badda ee amaanka ah ee Turkiga uu garwadeenka ka yahay ee isagu ilaali doono wada hadalada ayaa ku soo beegmay xilli sicirka cunada ee dunidu heerkii ugu sarreeyay uu marayo ama uu ku jiro iyadoo iska horimaadida Ukraine ay sababeen ama ay yihiin kan ugu weyn ee adduunka saameeyay waxaana guud ahaan adduunka laga weynayaa haruurka oo ay aad u dhoofin jireen labada dal ee dagaaladu ku socdo waxaa sii horeeya walwalka ku saabsan hab dhaqanka iyo sidoo kale ee haqabeelka cuntada dunida taas oo suuragal ah in hadii dagaaladu ay sii socdaan aan dunidu heli doonin waxyaabaha tamarta ah ee ay soo saaraan dhacyada kale Turkiga waxa uu door muhiim ah ka ciyaarayaa wada hadalada u dhexeeya qaramada midoobay Ruushka iyo Ukraine oo ku saabsan marinka badda madow ee suurtagalka ay tahay in laga dhoofiyo haruurka Ukraine iyadoo ay Ukraine sheegtay in loo baahan yahay in baddu ammaan ay noqoto si loo dhoofiyo inkastoo dagaalada ugu waaweyn Ukraine ay la wareegeen ciidamada Ruushka hadana ma cadda waqtiga rasmiga ah ay suurtagalka noqon doonto in la dhoofiyo goobo uu Ukraine ay leedahay oo Ruushku maamulayo xitaa in laga dhoofiyo haruurka iyagu ay leeyihiin Ukraine ayaa ku dhibaatoonaysa dhoofinta badeecadahan iyada oo in badan oo kamid ah degadaheeda ay go'doomiyeen ciidamada waddanka Ruushka kadib markii dagaal ka dhacay xeebaha koonfureed ee dalkaasi ay suurageliyeen in ciidamadu si awood ay kula wareegaan haruurka waxa uu ka kooban yahay ku dhawaad 5 meelood meel oo dhoofinta dunida ah oo Ukraine kaliya ah xogta rasmiga ayaa sidaasi muujinaysa Kiev waxay ku eedeysay Moscow in ay xadayaan raashinka oo ay dhoofsanayaan dadka soo saartayna ay ka xoogayaan tani markii duulaankoodu uu bilowdo dabyaaqadii bishii Febraayo Kremlinka waxa uu ku tilmaamay falkaasi howlgal military oo gaar ah waxana uu iska dafiray dhammaan eedeymaha loo jeedinayo ka hor wada hadalada xogayaha guud ee qaramada midoobay Antony Guterres waxa uu yiri wali waxaa jirta wada loo maro wada xaajood si loo waa la isugu dayo in dib loo bilaabo dhoofinta haruurka Ukraine ayuu yiri runtii si adag ayaan u shaqeynaynaa laakiin wali waxaa jirta waddo aanu mari karno Guterres ayaa u sheegay suxufiyiinta dad badan ayaa ka hadlaya waxaanu doorbidaynaa in aanu isku dayno in aanu sameyno wax aanu awoodno oo aanu ku joojino dagaalka inkastoo hadda muhiimadu ay tahay in dunidu cunto ay hesho wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegtay in arintan ay tahay in lagu xaliyo iyada oo ay garwadeen ka tahay qaramada midoobay Ukraine waxa ay u doodaysaa in arintan xiriirka haruurka Ukraine lagu xaliyo iyada oo haas oo ay hoosmaaneysa weeyaan ama maamulayaan qaramada midoobay saraakiil ka tirsan sida uu sheegay afyaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine wakaaladda wararka Reuters ayuu la warmay xaaladdan oo kale waxaan uga mahadcelinaynaa xogayaha guud ee qaramada midoobay Antony Guterres dadaalkiisa firfircoon ee lagu raadinayo xalka damaanada qaadka ah ee ammaanka ee gobolada koonfureed ee dalkeena ayuu yiri codsiyada Moscow ayaa sidoo kale qayb ka ah iyadoo Moscow ay rabto in dunidu ay helaan raashinka afyaan wadle wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa xaqiijiyay kulanka balse waxa uu sidoo kale ku adkaystay in Moscow ay hayso liis dalabaad ah oo ay ku doonayso codsiyo waaweyn weerar kale oo la tilmaamay ama weerar kale oo ay khubaradu ku tilmaameen in la qorsheeyay July 13-keedii Istanbul ayaa waxa afyaanka wasaaradda
arrimaha dibadda ee waddankan waxa uu kala dowrarka ruushka Interfax u sheegay sidaas xaalad waa xaaladaha la fahmi karo waxa ka mid ah suurtagalnimada in la xakameeyo oo la baaro markabka si aan uga fogaano alaabaha hubka iyo sidoo kale go'naanta Kiev ayaa inaysan kicin rabshado ka dhaca badda madow ayuu yiri afayeenku ruushka afayeenkan u hadlay waxa uu intaas ku daray in kooxda qaramada midoobay ay u dhaqaaqi doonaan sidii kormeerayaal oo kale wada hadalada markii loo eego madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa isku dayaya inuu isticmaalo xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay dhigiisa ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale dhigiisa waddanka Ukraine Vladimir Zelensky waxaana ay reer galbeedku taageersan yihiin Ankara ay u dhaxayso wada hadalka ku saabsan Ukraine Turkiga ayaa wufud difaaca u diraya labada magaalo ee Moscow iyo Kiev si ay u jubiyaan ismariwaaga ka dhashay haruurka Ukraine. Qorshaha ay soo jeedisay qaramada midoobay ayaa loo arki doonaa shixnadahan oo kale inay bilaabaan wadooyinka gaarka ay ka fogaanayaan meelaha miinada ay ku jiraan ee loo yaqaano ama goobaha lagu aasay miinada ee uu Ruushku sameeyay ama Ukraine ay sameysay. Ukraine gabi ahaanba waxay diiday in miinooyinka ay ka saarto aaggaas cabsi ay ka qabto in Ruushku uu markaasi weerar ba'an ku soo qaaday magaalooyin ay ka mid yihiin degada Odessa ee badda madow halkaas oo ay suuragal tahay durbaba in Ruushku uu la wareego laakiin hadda markii wadahadaladu ay dhacaan damaanad qaad amni oo buuxda ayay Turkigu ka heli doonaan iyo sidoo kale qaramada midoobay. Waxaa markan hadii dhanka kale aynu eegno ciidamada Mareykanka ayaa markan waxay soo bandhigay gantaalo cusub oo moonalkii ugu dambeeyay ah oo ay rabaan inay ku taageeraan Ukraine taas oo dagaaladu sii hurinaysa. Qandaraaslaha difaaca ee lagu magacaabo Lockheed Martin ayaa sheegay in ay ku wareejisay ciidamada Mareykanka noocii ugu horeeyay ee gantaal waa gantaalkeeda cusub ee mobilada. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa dhowaan hub balaayin dollar ah u keenay ama siiyay Ukraine si ay isaga caabiyaan dulaanka Ruushka. Lockheed waxa ay u sheegtay ama uu sheegay in nidaamka cusub ee gantaalaha ridada badan ee lagu magacdaray M-207A2 laguna qaadi karo diyaaradaha waaweyn ee gaadiidka kuwa ciidamada ee loo yaqaano C-17 iyo C-5. Boqortooyada Ingiriiska oo macmiilka M-207A2 ah ayaa sheegtay bishii hore in ay siin doonto Ukraine qaar badan oo ka mid ah hababkeeda hore ee gantaalada ridada badan ee gaari kara bartilmaameedyo ilaa 80 km u dhiganta counter mile u jira goobaha laga ridaya ama meesha laga ganaya. Weli xaaladda ayaa ku adag reer galbeedkuna waxa ay isku dayayaan caawintii ay siin jireen Ukraine inay sii laba jibaaraan. Dhanka kale haddii aanu eegno kooxda Ukrainianka ah ayaa Kanada waxa ay ugu dacwoodeen socelinta North Stream 1 ee marwaxadda shidaalka qaada. Kooxda mataleysa qurba joogta Ukraine ayaa sheegay in ay raadinayaan in ay dib u eegis maxkamadeed lagu sameeyo go'aanka dowladda Kanada ay dib loogu celinayo marwaxadaha la dayactiray ee Jarmalka kaas oo looga baahan yahay ama la doonayaba in dhuumaha gaaska ee Nord Stream 1 dib loogu furo maadaama Ruushku uu sheegay in dayactir lagu sameynayo 10 maalin balse 10kii maalin dabadeedna aan la dib loo bilaabin. Dowladda Kanada ayaa sabtidii sheegtay inay bixinayso ogolaansho waqti xadidan oo la buurin karo si ay waa uga dhaafto soo celinta marwaxadaha cunaqabateynta Ruushka iyadoo Yurub ay raadinayso qulqulka tamarta si ay u sii socdaan ilaa iyo joojin ama inta ay ka joojin karaan gaaska iyo baahiyaha Ruushka ay iyagu uga fadhiyaan. Joojinta nidaamka cunaqabateynta ee ka dhanka Ruushka waa mid aan la aqbali karin bay leeyihiin Kongareska adduunka ee Ukraine ayaa ku yiri hadal ay soo saareen. Waxaa jira waxyaabo kale oo dhab ah oo loogu talagalay baahida gaaska ee Jarmalka oo ay ku jiraan wax iibsiga iyada oo loo marayo dhuumaha Ukraine ayaa marka la yiri. Kongareska adduunka Ukraine ayaa sheegay in ay gudbiyeen ogeysiis codsi oo ku saabsan dib u eegista garsoorka maxkamadda federaalka waxayna codsanayeen caddeymo ah in go'aanka ogolaanshaha ee Simoniska la siiyo uu ahaa mid aan macquul ahayn oo aan la ogolaan mar inay bixiyaan ogolaanshahaas iyada oo weli ay xaaladdu ku sii adag tahay waxaana Ukraine ay doonaysaa in ay tallaabooyin qaado. Gudaan saaxiibey halkaas aynu ku soo gabagabeynaa barnaamijyadeena tan iyo qaybaha kale ee barnaamijyadeena intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.